kulan dood cilmiyeed ay soo qabanqaabisay wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa lagaga hadlay sidii dumarka hanka siyaasadeed leh ay uga faa'iidaysan lahaayeen warbaahinta casriga ah. Agaasimaha qaybta lamaanaha ee wasaaradda arrimaha bulshada Luul Aadan ayaa hoosta ka xariiqday waxa uu daran yahay kulankani. Ujeeddadiisu waxa weeye sidii hablahaasi hanka siyaasadeed lahay iyo miidiyaha. Miidiyaha waxa ka weyn waa warbaahinta. Warbaahintu way fara badan tahay. Wuxuu noqon karaa raadiyaha, wuxuu noqon karaa social media, waxaana Facebook, Twitter-ka, wuxuu noqon karaa journalist-ka, wuxuu noqon karaa in noocyada kale gadisan ee warbaahineed. In ay dumar kale hanka siyaasadeed ee nadweegaasi aanba saddex xisbi ka qaran siday u adeegsan laayeen, una samayn lahaa khidad aanba hab iyo nidaam ay raacaan. Waxa weeyaan wuxuu technology-gu wuxuu sahlay inaynu markaa inagoo isticmaalayna technology-ga oo uga faa'iiday hablu weynay ka faa'iideysaan. iyo xisbiyada hablaha ka tirsanay ee hanka siyaasadeed la waa inay ka faa'iideystaan miidiyahaasi siduu u soo saari lahaa hablahaas. Wasiirka wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwahinta Jaamac Xirsi Gaani ayaa faahfaahin ka bixisay doorka ay wasaaraddu ku leedahay dhiirrigelinta haweenka iyo sida ay xukuumadda Soomaaliland uga go'an tahay sidii ay gacan buuxda u siin lahaayeen haweenka hanka siyaasadeed leh ee ku jira xisbiyada qaranka. Wasiirka ayaa waxay ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay adeegsiga warbaahinta casriga ah, waxaana ka mid ah hadalladeedii. Waxaa loogu faa'iidaystaa runtii warbaahinta wax kasta oo la doonayo in dunida laga iibiyo. Waxaynu rabnaa inaynu dhowr siyaabood uga faa'iidaysano. Marka koowaad, inaynu gaarsiino hankeena hablaha kale ee aan warka hayn. Wax weyn maxali marka xog la helo baa tala la helaa baa la yidhi. Marka inanta u sheegtid waxa aad adigu u baahan tahay ayay iyaduna nafteedu qaraar iyo go'aan gaari kartaa, ay kugu taageeri karto ama ay kaaga deyn karto. Laakiin iyadoo wax kula jecel haddii aanay xogtaada hayn way adag tahay inay wax ku siiso. Sidaa aawadeed waxaan rabnaa inuu warkani ku dhaco meel dheer. Waxa la yidhi ishu meel dhow bay wax ka aragtaa, dhegtuna meel dheer bay wax ka maqashaa. Waxaynu doonaynaa dhammaan haweenka reer Soomaaliland gobol kasta iyo degmo doorasho kasta oo ay joogaan inaynu gaarsiino go'aankeenna iyo hankeenna iyo doonisteenna intaba inaynu gaarsiino. Sida aanu qabno inay ku gaari kartaa maaha inantu inay gaari ka haysato oo ay wareegto, laakiin waa inay warkeeda iyo doonideeda iyo hankeeda kaga midho dhaliso kuna soo bandhigto warbaahinta ama miidiyaha, iyadoo isticmaalaysa maxaa dhahda Facebook-ga, Twitter-ka, website-yada, jaraa'idka, idaacadda iyo TV-yada maqalka iyo muuqaalkaba leh. Waxaanu markaa annagoo mar labaad u mahadcelinaynaa hay'adda UN Women aanu u samaynay barnaamijkan oo aanu u soo bandhignay habluhu inay bartaan oo ay ku dhiiradaan. Inan kastaaba way hadli kartaa, inan kastaaba way sheegi kartaa waxa ay doonayso. Waxa la doonayaa inaanay waxa la yidhi hankaagu kuma ciilmi hayaan afkaagu ku ciilin, macnaha inaan afkeedu ciilin oo aanay caloosha uun ku haynin waxa ay rabtee ay la wadaagto bulshada inteeda kale. Runtii ilamo iyo hablaba bulshada reer Soomaaliland waa dad wacan oo aan odhan karo waxay isugu codeeyaan Soomaaliland darnimo ee isuguma codeeyaan qabiil. Said Faarax Akhtar, War Korea TV, Hargeysa.